Illa had the Halkov Ayal Haki, Jane, who couldn't tell Abakarah or Wawain or Kada, I magala than Nairobi, Harunta Dalka Kenya. Halka si dead off or Kalana Lashek in a Kudawa man. Limashada Yadawa Ankada Sheikh Rahiata Kada, I hudel Logumaga Abo Duse Hotel Complex. O Kuya, La Magala than Nairobi, Ayawahafa, Fankapi, Yemasunin to Hospitalka. O La Garcia made that Kayatka Kudawa, Mekaraha, Yawar Kays Hege, a Kada I hudel Kasi. Qaraxan ayaa waxa sheegay mas'uuliyadiisa kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya kuwaas oo hore weerar uga geystay gudaha dalka Kenya waxana ilaa imanka gudaha ku jira afar nin oo hubaysan kuwaas oo la aaminsan yahay inay yihiin dadkii weerarka soo qaaday dhinaca kale dad goob joogayaal ah ayaa iyaguna xaqiijiyay inay arkayeen dad dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay qaraxaasi ciidamada booliska ee dalka Kenya ayaa goor horeba soo gaaray halka uu qaraxu ka dhacay hase yeeshee waxa ay kooxda weerarka soo qaaday ciidamada booliska ay isweydaarsadeen rasaas hal arkayay haweeney lugta ka dhaawacantay oo ka soo baxay hudheelka saddex nin oo hudheelka ka soo baxay iyagoo u dushooda qariyay dhig badan halka qaar ka mid ah shaqaalaha hudheelkaasina markii uu qaraxu dhacay isla markaana ay bilaabantay rasaastu ay kasoo dhacayna daaqadaha hudheelkaasi waxa aan maqlayay qarax weyn kadib markii bam lagu soo tuuray gudaha kadib waxaan aragnay burburka muraayadaha sidaasi waxa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay Geoffrey Otiano oo ka shaqeeya xarun jirka lagu qurxiyo oo ku taala hudheelkaasi oo si wad hadalkiisa waxaan xusay inuu isku qariyay meel ilaa intii ay kooxaha gurmadku soo samata bixinayeen taliyaha ciidamada booliska ee Kenya Joseph Boynade ayaa sheegay in dad badan ay ka soo daadgureeyeen dhismahaasi yeeshay waxa uu qiray inuu jiro khasaare xoogan. Weerarka iyo rasaasta ayaa sii socday ilaa fiidnimadan caawa waxaana hudheelka ageerkiisa laga maqlay dhawaaqa rasaasta iyadoo ay socoto samata bixinta dadka wali ku harsan gudaha hudheelkaasi.